guddiga doorashooyinka dad badan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay maanta magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose ku qabteen doorashada kursiga tirsigiisu iyo hob ebir 79 oo ka geeriyooday Allaha u naxariistay Maxamed Maxamuud Guulow. Doorashadan ayaa waxaa ku tartamayey laba musharax oo kala ah Cilmi Bare Cabdi iyo musharax Xasan Budul Cabdi, waxaana ku guuleystay kursigaasi mudane Xasan Budul Cali oo u tanaasulay musharaxii kale ee la tartamayey. Doorashada maanta kursigaasi ayaa waxaa goobjooga ah mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo marti sharaf kale. Ugu dambeyn, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Jubbaland Dr. Siyaad Maxamed Mursal ayaa ku dhawaaqay natiijada kursigaasi. Waxaa soo gabagaboobay codbixintii kursiga Ever 79 ee halkan saaka aan u fadhinay. Kadib markuu Cilmi Bare Cabdi codsaday inuu tanaasulay, guddiguna ka aqbalay, waxaa cod gacantaaga loo qaaday Xasan Budul Cali. Waxaa halkaasu fadhiday ergo 101 ah. Waxaa u codaysay in Xasan Budul Cali uu kursigaas ku guuleysto 100 ergey, waxaa ka aamusay 1 ergey. Halkaas waxaa caddaatay jawaabta kasoo ay bixiyeen codbixiyeyaashu, darteed guddigu waxa uu caddaatay kursiga inuu ku guuleystay Xasan Budul Cali. Hadda laga bilaabo, Xasan Budul Cali baa xildhibaanka kursigaas ku matali doona deegaanka iyo Jubbaland iyo beeshaba ah. Intaas ayay nagu xiran tahay doorashadii maanta. Qadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Bisha Ramadaan, dhammaan xawaaluhu waa lacag la'aan. Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto. Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Ramadaan Tayo 2022 ee app-ka iyo website-ka shirkadda Dahab Shiil. Ka mid noqo kuwa ka faa'iideysta waqtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile mar kasta oo aad lacag ka dirto app-ka iyo website-ka shirkadda Dahab Shiil. Wax khidmad ah lagama qaadi doono.